koox muhaajiriin oo ku sugan dalka Turkiga ayaa maanta u dhaqaaqay xidanka xuduudaha dalkaas oo la wadaaga Gareega iyo Bulgaariya oo ku wajahan Yurub. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii sargaal sare oo ka tirsan xukuumadda Ankara uu sheegay in aysan haddii ka dib u hoggaansami doonin heshiiskii sanadkii 2016 ee ay kala saxeeyeen midooda Yurub kaasoo lagu joojinayo muhaajiriinta u socda Yurub. Sargaalkan ayaa booliska uu sheegay saraakiisha ilaalada xuduudaha lagu amray inay ka hortagaan xuntiga doonaya in dhulka iyo badda ay uga kala talaabaan Yurub. Turkiga ayaa Khamiistii sheegay in 13 askari looga dilay duqeyn ay ciidamada dawladda Syria ay ka fuliyeen gobolka Idlib. Dagaalka Idlib ayaa horseeday in qaxoonti badan oo Suuriya ay u soo cararaan dhanka Yurub. Turkiga ayaa waxa hadda marti geliyay 3.7 milyan oo qaxoonti Syria ah, waxayna sheegeen in aysan xilqaadi karin taas wax ka badan. Culayska marti gelinta qaxoontiga waa mid aad noogu culusay, yidhaahdeen Turkigu. Faysal Cabdullaahi, wararka telefishinka Star.